بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa xoogaa inaan idin kormaro waxyaalihii ku soo kordhay xaaladaha wadanka ka jira ee covid 24 saacadood oo u dambeeyay waxaa soo kordhay 57 xaaladood oo positive ah, waxaa lab ah marag ah 41, dhadigana waa 16. wadarta guud inta case oo xaalad Soomaaliya ka jirto waxa waaye 154 qof. dhimashada waxaa ku soo kordhay Ilaahay ha u naxariisto 3 ruux, hal qof oo Somaliland iyo 2 qof oo Puntland ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. tirada guud ee dhimashada waxay isugu tagaysaa marka 51. waxaa ka bogsooday 8 qofood. tirada guud ee dadka bogsooday waxay noqonaysaa 118. walaalayaal saad u jeedaan maalinba maalinta ka dambaysa nambarada waa sii kordhayaan. gobolka Banaadir u sareysay, haddana waxaad arkaysaa in maaragta goboladii kaleeto oo Soomaaliya oo dhan ay ku sii fidaayo, tirada ay sii kordhayso. horta waa ka duceysanaynaa Ilaahay shartiisa iyo caqabadiisa iyo dhibkiisa Ilaahay naga haayo cudurka. waxaa loo baahan yahay in xakameynta aad loogu dadaalo. ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. cudurkan daawo ma laha, laakiin in la xakameeyo waa waajibna wada saaran. in la kala fogaado, gacmaha la dhaqdo, nadaafadda guud la sameeyo, lagu dadaalo. bannaanka in la iska yareeyo, meelaha ciriiriga in la iska yareeyo. haddii qofka uu dareemo calaamado ka mid ah calaamadihii cudurka mar walba la baahiyo la sheega, inuu raadsado uu wacdo nambarada loogu talagalay freega ah lagu siinayo macluumaadka qofka haddii xanuunka uu dareemo, iyo takhaatiir joogto waanin doonta. in maaragtay dadka waaweyn oo da'da ama xanuunada qaba chronic diseaseska loo yaqaan cudurrada raaga, in xanaano gooni la siiyo iyagana laga fakaro. in aan la isu dhawaanin, in la kala dhowrsado waa wax muhiim ah sida loogu hortagi karo cudurka. dhammaan waxaan isku dardaarmaynaa inaan yacni haddii aan baxayna bannaanka xitaa dawladdu waxay isku dayday oo ay samaysaa oo la tirada la badinaya mar walba in la helo afxirka mask loo yaqaano oo lagu talinayo, takhaatiirta ay ku talinayaan inay fiican tahay in mar walba la xirto oo bannaanka marka loo baxayo la iska dhowro bulshada inteeda kale. naftaada ku dadaal walaalka iyo hooyada, qof kastoo ku dhow iyo saaxiibka ka ilaali cudurka. insha Allah khayran noo wada rajeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.